Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ku dhashay deegaanka mustaxiil oo ka tirsan dowlad deegaanka Ethiopia, laakiin waxa uu yaraantiisa ku noolaa waxna ku bartay kuna soo barbaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu ku soo qaatay dalka Yemen isagoo bartay maamulka iyo maaraynta. Cabdikariin Xuseen Guuleed wixii ka horreeyay 2012-kii waxa uu ahaa shaqsi caadi oo aan han fiican u helin siyaasadda Soomaaliya isagoo ka tirsanaa bahda waxbarashada. Waxa uu muddo ka badan 20 sano ka soo shaqeynayay African Muslim Agency xafiiskeeda Soomaaliya. Waxaa wasiir loogu magacaabay 3 xukuumadood: xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xukuumaddii Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyo tii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay diideen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay ka soo muuqdeen wasiirro badan oo dib u dhac mooye aan wax horumar ah dalkan ka sameynin. Waxaana wasiiradaasi baarlamaanka ay diideen qayb ka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. 4 November 2012-kii xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lagu dhawaaqay, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana loo magacaabay wasiirka amniga qaranka. 17 January 2014-kii wasiirka koowaad ee xukuumaddii Soomaaliya Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Wasiirka amniga qaranka ayaa mar kale waxaa loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. 27 April 2014-kii wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya iyaga oo su'aalo ka weydiiyey arrimo ku saabsan amniga dalka oo ay ka mid yihiin dilalkii loo geystay xildhibaanada ka tirsan baarlamaankii 9-aad, dad lagu laayay deegaanka Muri, weerarkii lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, iyo kii sidoo kale Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta madaxtooyada Filla Soomaaliya inta la og yahay taariikhda, odayaashii lagu dilay Buur Hakaba, howlaha hay-adaha ammaanka iyo kuwa kale. 24 May 2014-kii fashilkaasi xagga amniga waxaa isku casilay wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya. Waxaan si rasmi ah u cadeynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka. July 2014-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ku magacaabay la taliyihiisa xagga siyaasadda. 12 January 2015-kii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada xukuumadda waxaa ku jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Inkastoo xukuumaddaasi la diiday, sahankiisa koowaad oo aasaas u ahaa barakicinta dadka shacabka dhulkooda ayuu si toos ah u gudagalay inta uu xilka hayay, isaga oo ciyaaray qorshe ah in marka hore uu aamusiyo idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo aad uga hadlaysay dhibka iyo barakicinta lagu hayay dadka taagta daran, waxaana uu ku guuleystay in idaacadda uu hawada ka saaro, sidoo kalena dhismihii ay deganeed uu kaga saaray xoog isaga oo adeegsanaya shaar dowladeed. Shabeelle ayaa dokumentiyo ay ku sii degnaato guriga haysatay dhulkaas oo ay ku ogeed wasaaradda howlaha guud, hase yeeshee isla maalin gudaheed ayuu wasaaradda howlaha guud ku amray in ay ka laabato heshiiska Shabeelle iyo wasaaradda, isla markaana uu weerar ku qaaday idaacadda 26 October 2013-kii. Halkan waa xaafadda Galmudug loo yaqaano, waana halkii uu ka soo bilowday sahankii labaad ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sahankiisa labaad ayaa waxa uu ka bilaabay xaafadda loogu magacdaray Galmudug, oo sababteeda uu lahaa in magacaasi loo bixiyo maadaama dhulka Galmudug uu boobay kadibna uu ku galay ololihii uu ku soo baxay ee madaxtinimada loogu doortay maamulka Galmudug 4 July 2015-kii. Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhulka uu xoogga ku qaatay ee Galmudug waa imisa boos? Dad badan ayaa xaqiijiyey in dhulkaasi uu ka cabirtay 100 boos oo dad shacabaha ay lahaayeen, isaga oo sidoo kale dhulal badan ka kacsaday dad shacabaha, isla markaasna uu ku leeyahay ilaa hadda aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah dhismaha uu hadda degan yahay oo uu ku diyaarinayo ololihiisa doorashada guud ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee lagu xusuusto wasiirkii hore ee amniga waxaa ka mid ah boobkii kuraasta ee Galmudug laga sameeyey oo la wada og yahay ee lagu boobay kursiga Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii kumeelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi markii uu ka warhelay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar waxa uu ku dhawaaqay in uu isaga haray doorashada tartanka kursiga aqalka hoose ee beeshiisa, waxaana uu sheegay in aan iyaga haba yaraatee lagu wargelin doorashada ka dhicaysay cadaado. Tartanka doorashadaasna lagu soo beegay maalin Jimco ah oo salaadda khudbada lagu jiray, ayuu yidhi. Tartanka kursigaasna waxa uu ka dhexeeyey Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar iyo Saabir Nuur Shuuriye, oo sababteeda uu lahaa in uu soo baxo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa musharax isku soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sahankiisa saddexaadma waxa uu noqon doonaa haddii uu xilka ku guuleysto in dalka uu iibsado ama sahan kale oo dad danyar ah dib loogu geysto. Waa su'aalaha ay isweydiinayaan dad badan oo aqoon fog u leh Cabdikariin Xuseen Guuleed.
كحرنو IBS بانك غوب كستا يغور كستا أدقو استعمالي IBS موبايل بانكين ديكسو أبليكيشن كا واستعمال أدقى IBS موبايل بانكين